بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم داود كسر دواو برنامج كنا قصوين كان لاش داود قصدان ما أنتوا واحد كسر أبسان تاعي قبل أيام ترتي سؤال لورن شري قبل أن نبقى قبي نكها قبارن تي نن أذو ونكسن بوها لبقى فو إشجعل أي إحيان جرو ونكسن أكو وضنال أضيقو مكها زوج كأهي وحوله بربوله برتاسو كشقيا magaalada waxa kala jooga nin kala jooga oo dhaqaale leh oo awood leh oo ninkaasi muxuu yahay gabadha Suuad leeyahay oo jecel yahay maalin maalimaha kamida ayuu gabadha Suuad ee la qabo isku day runtii inuu muxuu haayay in uu wax yeelayo gabadhi way ka diiday waana ka xanaaqday laakiin ninkeeda uma sheegino waxa istiri waxba yaanay sheekadan fadiixad iyo xumaan iska bedelina ninkana maadaama uu yahay nin dhib badan oo aad looga baqdo waxba hawshiisa ha galin ninkii dhibta badnaa ee gabadhna Suuadna jeclaa arif aan fiicnayn buu maskaxda geliyay oo maskaxda muxuu geliyay ninka Suuad qaba inuu kow kaga siiyo maalin maalimaha kamida ninkii Suuad qabay oo beertiisa ka shaqeynaya oo markaa ku raagay beerta oo magrib gaadhay oo habeen ay gaadhay ayuu ninkii soo gaaday markuu soo gaadayna qoriba uu la soo baxay halkiiba ku dilay markuu ku dilayna uu baxsaday gabadha Suuad gurigeedii bay joogtaa ninkeedii bay sugeysaa saqbad markay gaadhay ninkii iman ba waayay ay reerkoodii la xadiiday walaaladeed bay la hadashay ninkii baa la raadiyay beertii baa la tagay waxa la helay isagoo dhintay waa la soo qaaday waa la aasay booliskii baa hawshii galay baaritaan baa la sameeyay baaritaan dheer markii la sameeyay ayaa waxay boolisku soo saaran ugu dambeyntii in ninkii ninkan dilay aan la garanayn kiiskana barta lagu xiro sababtoo ninkii ninkan dilay wax runtii calaamad oo tusinaysa kamuu tegin habeen buu wax dilay ninkan la dilay la garan ma ma jirin cadow ah oo runtii muxuu u nacay isnacab yihiin oo ama isqabsadeen ma jirin isla marhaantaana muddada markay la helay ninkan muxuu ahaay imeydkiisana waqti dheer baa kasoo wareegay waxaa la badan oo calaamadaha meesha yaalay oo intuba ay tusinayeen inaan la garanayn qofkii qofkan dilay kiiskii bartiba lagu xiray halkii baa gabadhii ay murgo ay gashay runtii muddo ka bacdi gabadhii waxay noqotay haddana in loo soo tartamo ilaa gabadha wanaagsan oo la guursado ninkii ninka dilay oo hadafkiisu ahaa gabadha inuu guursaday ayaa geed dheer iyo mid gaaban wuxuu u fuulay gabadha inuu guursado aakhirka ku guuleystay markuu guursaday ee muddo uu qabo ayaa maalin maalimaha kamida ayaa waxa uu yiri waxaan soo booqanayaa magaalo kale magaaladii kaluu tagay oo ni saaxiibin ay degan yihiin saaxiibkii habeenkii markay wada cashayeen muddo wada joogeen ayuu saqbar ka soo baxay markaa gurigii saaxiibkii isagoo meel markaa runtii dooxa iyo dooxa maraya ayaa waxa uu maqlay rasaas iyo qayl ayuu maqlay markaas isna qoriba wateeyay qorigiisa wala soo baxay xabad buu riday markaasuu wuxuu galay meel yaro dhagaxan ay yaalaan in godna ah ayuu isku qariyay uu siri bal hadda waxan dhacaya ha ku dhaafaane balbalsan ka gal markiiba waxa dhacay dadkii magaalada deganaa tuulada deganaa ayaa soo baxay iyo booliskii wada socda oo raadinaya xabadan meesha ka dhacday wixii dhacay raadinaya markiiba waxay heleen ninkano meel ku jira xabadna haysta xabadaha haystee agtiisa waxa yaalaba qof meeda oo dhiigu ka daadanayo markiiba waa la qabtay waxa la yiri ninkanada dilay warmaan dilin buu yiri safar baan ahaa meeshan maraayay xabadda waan iska riday may waa la qabtay kiiskii baa la baaday maxkamaddii baa la soo taagay maxkamaddii markay kiiskii ay qiimeysay oo ay agtay ninkan xabaddu riday iyo xabadna ninka lagu riday inay isku nooc ahaayeen isla waqti ahaayeen ninka dhiiggiisii u dhulka yaalo ninkana kabihiisii iyo jirkiisa dhiigga qaar ka mid ay marmareen xaqaaiq badan markay maxkamaddu eegtay waxa ku xunkotay ninkan inuu yahay ninkii ninka dilay xukunkaasi markuu dhacay ayaa waxa dhacday waxa la go'aamiyey ninkaasi waqtiga la dilayo ee runtii lagu fulinay dilka lagu fulinayo halkiiba waxaa soo booqday markaa xaaskiisii iyo isaga aabihiiba soo booqday xabsigiiba ku soo booqdeen xabsigii markay ku soo booqdeen baritoolana waa maalinta la dilaaye ayaa ninkii gabadhiisa u yaaday waxa uu ku yiri isaga ooyaayo la hadlay
intaa uu la hadlayay ooyayo iyadoo ay aamusantay. Markay ka soo baxday ayaa subaxii labaad la dilay. Markii la dilayna gabadhu runtii muxuu hayay in sumay xadaadkii la rabay iyo hawlihii la rabay inay ninkeeda u sameyso iyo dharkii la rabay inay u qaadatay madooba midna umay qaadan. Halkiiba caruurteedii intay qaadatay ay gurigii uu lahaa ay degeen intay ka baxday ayay gurigoodii tagtay. Caruurtiina way ka haysatay. Aabaheed ninkaa dhintay aabihiiba ka daba tagay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa caruurtii inankaygu dhalay baan rabaa. Waxaa ku tiri dhegayso, inankaagu ninkaygii hore isagaa ayaa dilay. Waxaanu ii sheegay markii aan u tagnay maalintii dhaweyto ee aniga gaar iila hadlayay wuxuu ii sheegayay uu igu lahaa cafi, ninkaagii hore anaa dilay, waxaanan u dilay inaad aniga ii gaar noqoto ayaan rabay. Intaa markay u sheegtay shabuu gula u aamusay, iyadana way aamustay. Dabada qisadan waxay tilmaamaysaa haddii cadaaladda adduunka aad ka badbaado, cadaaladda samada kama badbaadaysid. Haddii ay dhacdo maxkamadaha dalka aad ka shaqaynaysaa inay beri kaa dhigaan oo lagaa dhigo nin beriya adigoo dembiila, waxaad ogaataa taakhira inaanad ka badbaadeen. Haddii hanti aanad lahayn maanta maxkamadu kuu xukunto oo ku tiraahdo adigaa iska leh, hays oran adigaa iska leh, maxkamaddii aakhiraa kuu maqan oo cadaaladda iyadoo cadaalad ku salaysan oo xaqa kaasoo qaadaysa. Markaasa niyaddaan ku hayno cadaaladda adduunka haddaad ka badbaado, ta aakhiraanad ka badbaadin. Haddii ta adduunku ku ilowdo oy baalmarto cadaaladda, ta aakhiri ma baalmarayso, ta samadu ma baalmarayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.